si loo soo celiyo bilicda caasimadda isla markaasina loo qaado biyaha roobabka ay dhigeen wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish waxa uu maanta kormeer ku tagay qayb ka mid ah wadooyinka roobabka ay biyaha dhigeen oo dhibaatooyin weyn ay ku qabaan shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah Muqdisho gudoomiyaha waxa uu ballan qaaday in la qaadi doono roobabka biyaha ay dhigeen wadooyinka magaalada Muqdisho ee diiday isku socodkii gaadiidka iyo midka dadweynaha waxa hadda howl ay ka socotaa sida idin muqataba wadada loo yaqaan 21 October ee magaalada Muqdisho halkaasii oo roobabku ay biyo dhigeen isla markaasina biyahaasi ay jareen wadadan isticmaalkeeda oo gaadiidku hadda aysan ku dhirin karin gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale kormeeray qayb ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho waxaana gudoomiyuhu ballan qaaday sida hawsha wadadan ay uga bilaabatay oo kale in wadooyinka kalena loo baahan yahay in hawshaasi la dardar geliyo kormeerka gudoomiyaha markuu soo idlaaday kadib waxa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee howlaha guud ee gobolka Banaadir Cabdullaahi Muuse Axmed Caraaye waxaana ka warbixiyay sida ay u socoto howlaha biyaha looga qaadayo wadooyinka magaalada Muqdisho xaaladda maanta roobka imaatay ka warqabisteeda culays caale oo hadda sida aad dareemaysan ba si guud oo saaka roobka iyadoo guud ahaan roobabka jira kii maanta kuma sii jirin alxamdulillaah hadda dhimashadiisa waa yartaa laakiin meelo badan oo biyo dhigay la tacaalistii dowladda hoose loogu talagalana sidaa naga arkaysaan maanta meelo uu xiray meelo badan ahayd makal mukarame ahayd intaan laba saacadood la gaarin waa ku guuleysana inuu furmo naasa hablooda waa aragtaan lambar 4 insha allah waa fureyna sidii aa u taqiineenba wadooyinka labada iskool buluusiya naga horeysana waa wadnaa dadaalkeeda juhdiga ku xigana insha allah daala iyo waxaan geli doonaa bulxubay oo ceelqalab ah iyo jaamacadaha marka dadku waxaa la rabaa inay isu dul qaataan culaysyada culaysyo ka badanaa adduunka hadda ay roobabku ka wadaan qaybo ka mid ahaan ka midnahay marka insha allahu tacaala dowladda hoosena marna waxa way ka badanayaan dowladda ka waaweyn ay ka bataan roobka waxaan u malaysaa maanta inuu dowladda hoose aad uga badnaay haddana mar kasta waa lala tacaala insha allahu tacaala oo way ku qasbantaa dowladda hoose in awood kastay leedahana inay qabato dowladda dhexna ay kaalmaysato marka shacabku waxaan leenahay dhinaciina dadaalka laydin kaga baahan yahay nadaafadda ilaaliya dadka naftirkiina guryaha isu sabra wadooyinka hal dhinac wax isula baxsha aada u mahadsantihiin t v ga gudoomiyaha gobolka Banaadir sidaa u taqaanaanba kormeeruu ka yahay shaqada socotuu ilaalina dibartimentyaasha qaabilsan oo waaxda nadaafadda iyo waaxda howlaha guud ugu horeyso howlaha ay wadaan waa inuu soo kormeero duqu marka jiif uma lahan mar kasta wuxuu ku qasban yahay waxa socda inuu soo arko si waxa lagaga qaadanaa go'aankeeda uu arko maanta kormeer badanuu sameeyey duqa shaqooyinka socda ah alxamdulilaahi haddana shaqooyinkii uu ka tegay inay isdabciyeen oo dadaallo la sameeyey booyadaha arkaysan aan soo kireynay dowladda ma wada haysan matooraa kacsan de magaaladana hal mar oo roobka ka wada dhacay marka in hal mar la wada gaarana ma suurageliso marba qaybaha culusaa laga xalinaa wadooyinka dhexe oo ugu daran oo lagu wada socdana waa la xalinaa dadka dhibaataysana waa la xalinaa insha allah maamulka gobolka Banaadir sheegay in ay ka go'an tahay soo celinta bilicda magaalada Muqdisho isla markaasina la qaadi doono biyaha roobabka ay dhigeen wadooyinka caasimadda xasan kaafi xaji maxamed shabelle tv muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada qr-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta